dalka Algeria waxaa lagu soo gabagabeeyay shir madaxeedkii 20-aad ee dalalka Carabta, iyagoo doonaya inay soo afjaraan arrimo ay ku kala aragti duwanaayeen oo ka jira Bariga Dhexe iyo Afrika. Kulankan ayaa lagaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wax ka qabashada sicir bararka sii kordhaya, cunto yarida, shidaal yarida, abaaraha iyo sare u kaca ku yimi heerka nolosha ee guud ahaan gobolka. Boqorada, amiirada, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha ayaa ka wada hadlay dhowr arrimood oo xasaasiya oo ay ku jirto xiriirka diblomaasiyadeed ay la yeesheen dalka Israa'iil iyo afar dal oo Carabeed. Algeria, oo ay wehelinayaan dalalka kale ee Carabta, ayaa weli si weyn uga soo horjeeda heshiisyada isdaba jooga ah ee dib loogu cusboonaysiinayo xiriirka, kaasoo ay wada galeen Israa'iil iyo dalalka Carabeed ee kale ah Imaaraadka Carabta, Bahrayn, Marooko. Suudaan ayaa sidoo kale ogolaatay inay xiriir la samayso dalka Israa'iil. Madaxweynaha dalka Algeria Abdulmajid ayaa ku booriyay dalalka Carabta inay garab istaagaan Falastiiniyiinta halganka kula jira Israa'iil, isagoo sheegay in dareenka bulshada Carabta iyo beesha caalamkuba ay u jeestaan xiisadaha kale ee ka jira meelo kale. Shirka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray dhibaatooyinka cunto yarida iyo shidaal yaraanta oo uu saameyn xun ku yeeshay dagaalka Ruushka ee Ukrain. Dagaalkaas ayaa saameyn adag ku reebay dalalka Masar, Lubnaan iyo dalalka kale ee Carabeed, kuwaasi oo haatan la baaxadegaya inay helaan sarreen ku filan oo ay dibadda ka keensadaan si ay cunto ku filan ugu helaan shacabkooda. Shirka ayaa sidoo kale lagaga hadlay xaaladda abaareed ee daran ee ka jirta Soomaaliya, taasoo keentay in qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya inay haatan qarka u saaran yihiin inay macluuli ka dilaacdo. Khadar Axmed Xuseen, Khadar Xaliye, Bulsha TV. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتا شن بات كوش بنكرتا شن يتون بات كوش بنكرتا لبات هم بات كوش بنكرتا كفرحي إيل كاقا سحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إيل لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هاو الفوضي دي هاجة مالية ديد السلام عليكم السلام عليكم وحلو بش الله هاي وذي تشركينا قوي سحانيد هاو أقلاني انترنت ضعيفة وقتيين في عاني ذي كاقع يارو دل بي انترنت كفيبركو أهمد حوارة بضان اسكو حالين لما دادالة بضان قراع 818 سيادنو بحبناتو